wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u soo saartay tirada dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Hayat ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Dr. Cali Haaji warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in inta la xaqiijiyay 20 qof ay ku geeriyoodeen weerarkaasi, halka 117 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cusbitaalada magaalada Muqdisho. Wasiirka arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: xogta wasaaradda caafimaadka ay kasoo xaqiijisay xarumaha caafimaadka ayaa ka kooban dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray hospitaalada muddadii la soo dhaafay ee weeraradu socdeen. Tirada guud ee geerida ayaa gaaraysa 21 ruux ilaa iyo hadda oo ku salaysan xogta laga keenay xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale jiri kara meydad ay aasteen eheladooda oo aanan la geynin isbitaalada. Tirada guud ee dhaawaca ayay wasaaraddu ka helayso xarumaha caafimaadka ayaa ah 117 qof oo dhaawac ah in la geeyay xarumaha caafimaadka ayaa soo gaartay wasaaradda caafimaadka. 15 ka mid ah 117-daasi xaaladoodu waa culus tahay oo waa dhaawacyo adag. Xukuumadda Soomaaliya waxay mas-uuliyad gaar ah iska saaraysaa guud ahaan daryeelka dhammaan dadkii waxyeelada soo gaartay, gaar ahaana dhaawacyada culus, in ay dar yeesho ayay mas-uuliyad gaar ah iska saari doontaa. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan bahda caafimaadka oo har iyo habeen u soo jeedeen wax ka qabadka dhibaatadii dhacday, muujiyeyna dareen bini'aadanimo iyo gurmad waddaninimo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa ciidamada amniga oo ku howlanaa saacadihii lasoo dhaafay in ay soo afjaraan howlgalkii lagu dhibaatay dadka shacabka ah, sidoo kalena soo badbaadiyey shacab aad u tiro badan oo ay ku jiraan caruur iyo haween ay ku jiraan. Ugu dambeyn, xukuumadda sidaan horeba u sheegay waxay mas-uuliyad gaar ah iska saari doontaa daryeelka dadka wax soo gaareen, gaar ahaan dhaawacyada culus. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay caafimaad degdega inuu noo siiyo. Weerarka dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Al-Hayat ayaa lasoo gebagabeeyey habeennimadii xalay, waxaana uu ka mid noqonayaa mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee Al-Shabaab ay ku qaadaan hotelada magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.